waxa maanta si weyn looga dareemayaa geeridii ku timid senatorka magaalada Garissa senator Yusuf Haji oo ku giriyooday isbitaalka Aga Khan ee magaalada Nairobi senatorka ayaa caafimaad loo geeyay wadanka Turkiga balse marka dib loogu soo celiyay wadanka waxa lay ku gooriyooday isbitaalka Aga Khan ee ku yaal magaalada Nairobi waxaan idin soo aruurinay qaar ka mid ah tacsiyada ay direen dadka ku dhaqan magaalada Garissa iyadoo dadka aad u tiraha badan ee magaalada ku nool ay ma aragtay dareenkooda ka muujiyeen ku aadan in ay warkani ay saaka ku abaristeen ay aad iyo aad uga naxeen warka magacaygu waa Cabdulnaad Qaasim Salaad oo ku nool magaalada Garissa walaal walaay geerida musiid aad bay noqday taabtay musiid wuxuu ahaa oday dhaqameed Soomaali oo dhan u dhaxay oo ma aragtay garta goyn jiray waxa leh magaalada Garissa ila Garissa County oo dhan waxa ka baxay shakhsi muuq weyn oo miisaan leh nina la weyn raacay waxa la neesay in Ilaahay qabrigiisa waasiciyo Ilaahay kitaabkiisa gacanta mid ka sii alle nolol Ilaahay raxmad aad iyo inta meeka mahal tana ka qoray de tuna kana ne ka mingi kwantia kwa dio DC paka PC badae ni mahali ya waziri kwa hiyo nastuka sana lakini nilifunga peleka mahali sema tekoni haya tunasonge wallahi saa kama kan maqam kan soo toosan maqlay geerida ku imaatay walaalkeena aad ban oo qan maqam kan saaka anta geerida aan maqlay marka kula nafsin daaqatul musamari iimaan ilaah ka siiyo kusema kweli tumepoteza kiongozi ambaye ni wa maana. Yusuf Haji alikuwa kiongozi wetu ambaye alikuwa anapenda watu wote, hakuwa na ukabila, hakuwa anapenda vita, na kusema kweli tumepoteza kutoka Ijara kila mahali. Sisi tunasema tumepoteza kiongozi ambaye ni kiongozi alikuwa ameshikilia Kenya kwa muda mrefu na alikuwa kiongozi wetu, tulikuwa tunampenda na alikuwa seneta wetu. Sasa tunaomba hata wale viongozi wengine waige mfano wake, kwa mtu anapenda amani kama yeye na ni mtu anajali watu wote. Ya, kwa majina naitwa John Kasamba. Mzee Senator Haji tulikuwa tunampenda sana, ni mzee alikuwa anajua kazi yake na kusema kweli kiti yake sijaisikia mambichano. Amekuwa akifanya kazi sijaiona tena, kwanza hata akicheka wakati anatenda kazi yake, ni kazi tulikuwa tunampenda. Tumepoteza mzee wa maana sana. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Yusuf Haji, sisi tunasema kama inawezekana tunaitisha radhi, naomba radhi kwa kila mtu, kwa pamoja kwa maombolezi. Asanteni sana.